wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire ayaa la kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dr. Workina Gabayuhu. Dr. Workina Gabayuhu ayaa si heer sare ugu qaabilay xafiiskiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland. Dr. Saad Ali Shire uu weeriyay safiirka Soomaaliland ee dalkaasi Itoobiya Ambassador Axmed Cigaal iyo qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Cabdiraxmaan Cabdi. Kulankan oo muddo saacado qaatay waxaa lagu lafaguray arrimo badan ay ka mid yihiin dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo iskaashiga labada dal, iyadoo si qoto dheer la iskula soo qaaday, la iskuna xaal wareystay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo isbedelada badan ee ku soo kordhaya. Muddadii uu socday kulanka labada wasiir ayaa waxaa si buuxda la isula qaatay sii xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dal, iyadoo si wada jir la isula qaatay dardargelinta heshiiska dekedda Berbera iyo xoojinta iskaashiga ganacsiga labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku marayay wadamada galbeedka Afrika ayaa wuxuu kulamay miyima la yeeshay madaxda wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaan wadamada Ghana, Senegal iyo Mauritania, oo wasiirku sidoo kale ka qayb galay shirka midowga Afrika. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo kulamadani waxay qayb ka yihiin dadaalada ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ugu jirto midhadhalinta qadiyadda ictiraafka Soomaaliland ee qaaradda Afrika. Safarkan uu wada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ku soo beegmayay xilli mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin kala duwan ay dhaliilo u jeedinayaan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland. Cismaan Axmed, Cismaan Star TV, Hargeysa.